وحنو يري اي مكان الروضة هاي الروضة عيد ونكسن عيد مبارك ما كله ولا معن الكو حلاد وقصرامة كو حلاد انا استار وقوه رسوه يدو بحدار وبحفم حلا عيدة عيدة بش بش بروقي لها هنا لكلس عاو واحد النوو دار روحا للرفيق لها الراس كان كنا قال لها هي ربنا ويدي سنتري ربو لما انت باين السيتش ما لينوو دو عيدة دو عدا ان شاء الله وات هاي هستا إريادة لحنكا ميسكا إريادة إيا لحنكا وحالة فنانا إيقو قاليا أنا أبوانا الأرى كلو أيا إريادة إيا لحنكا بالا ميسكا روحة تمي أدارك يقال يوسف شيخ مومي سبحايو عدكنا عدكنا واريقا وات هاي واروضا يعودك يولي براس كي كونا قان لحاي دو ينوقع ديسو Thank you.
قبا هاي رسمي عاشا قرر تراحا ايتا يدقون اي نوكا قصو قدوب نروضا يعود كيدا سيمعان يولي بچ عايل خلال رنيت رعايش كنوالا رارتها لسعودا تاسينا الرحمة سو كورديسي ولي هالكاد نقول السعودان واتلفشا كقران كاوا برنامج كيني عيد الأضحى وكوح للناس استاريس ويدي لعوين سيولي با فارح مرتيلي آن او يارا ايمي كانا فارح مرتيلي وات هاي فارح إمي كما تشاتيلا تخيقا بحذي قوبتا إمي كنا تلو ماما تشاتيلا مهيس با بي إمي كواحن قادي هيس وانا اهو آن نبا بربانو تقني أنا مقالا دير بير محان تبتنا نبا آن أكفرستي إني كلاو إمي ولا لو من نبات با ما في عقدي مخير با كم نووس أبتو أول نبات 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 بري تقل محاك أرضا مالي ولا لو حافتي كورونا يعلقو ولو خير أدوغو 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 walaal ka warho ayaa iyo aan ka soo ma fiicanta adigu tii weyn ka shaqaysanay oo weeyay tan ee soo gaatay tan ka baska tii waxa ku walaalay sax ku yidii ninkan kalgacalka ku muujinayay mushkilada ku haystay aad u xaqraysay maxay oo ma dhiba oo weli weli ba waxa ku dadka lama dhibsado oo daayinkii abuura u dul qaadanayay ha ku tiiqan ruuxna ba qalbigi ku toortana dugsi inaad u noqoto dad haysan mooyee ha ku diidin caashaq هل تتحدث عن هذا المسجد الذي يجعل هذا المسجد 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 يجعل تتكلم عن السداو داينكي أبورا قلت الخادنا عيه أكوتي غروح نبا تتكلم عن السداو داينكي أبورا قلت الخادنا عيه أكوتي غروح نبا قلبي كدار تنا تكسينا دون لغوتو قلبي كدار تنا تكسينا دون لغوتو تتاي سموي أكو تيد عاشقا قلبي كدار تنا تكسينا دون لغوتو قلبي غيكو دارتنا تكسينا دو لغوتو تتاي سموي أكو تيد عاشقا تبروي كوركوي تيغوي كارو تبروي كوركوي تيغوي كارو تينا لغا هلي كدقا يا عدو تبروي يقول
naga helay ku deegaaya aadbiw dab ma wada kulaala riiq ma isku mudana dab ma wada kulaala riiq ma isku mudana duubi ma ila cunaysa saacad ma isku barana saacad ma isku barana saacad ma isku barana saacad ma isku barana dab ma wada kulaala dariiq ma isku mudana dab ma wada kulaala dariiq ma isku mudana duubi ma ila cunaysa saacad ma isku barana saacad ma isku barana saacad ma isku barana saacad ma isku barana saacad ma isku barana
saacad ma isku barana waa tahay farax dooxagu yuu noqon dabeylaha xagaaga ha haye dabeylaha xagaagu tolo waxaan lahayn bad dabeyluhu ma moodayne marka abwaanadu say wax sameeyay wax weeyaan heesta intii hore markaan ka sameeyay intaas ninkaas ayaan hadana gaar raacnay ina baan la socotay haye dareeyahay waa guurkaaga way ay leedahay meel ka dooni maayo kastan aba ku ri dabar weeyo guurkuna deeq weeyo gaaro diintena laga xaday diintena laga xiray haye dabar weeyo guurkuna deeq weeyo gaaro diintena laga xiray ku dagay aadmigu laakiin wax weeyaan isagoo duntaadii dabcigaaga barano hoos kugu daadagin waxa jira qoftaymada dahab aad la noqoto calankaad u taagtay ama teera kaadiga dambi adiga oo ongelin dooxaa uu noqon dabeylaha xagaago talacad qof aan mudan adan darasho gaarsin dawadaada ruux saad xar adiga oonsin ha degdegin dad waa baro wali waxaan kula talinay dhalinyarada ha degdegin dad waa baro anigu waxaan siriba faarax xuse u taagan malaha inaan qurux badan soo maro inantii baa saa uga raacdo markaasuu yidhi heesta ka sameeyay ba taasoo jirtay xagga dambe ka jirtay ha degdegin waa dad waa baro waxba ka jirtay taana waa tahay bal in yar bulshada ku daawanaysa hal mar ha wada qoslaan faarax ku qoslin maadaama lagugu bartay majaajilooyinka iyo qosolka bal maxaad kaga qosnay badan magaceed tamee in badan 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 waxaan jiray qolada hadlaysa soo lagaysa in badan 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 ba leeyahaa maxaa haddii wiil lagu dhalay maxaa ka xanaajiyay markii wiil yaray dhalay shaa waxanaaq yar baa soomaad maqal ee yaba kula sheebay maxaa haddii waxaan ku yidhi bari aan yaraan jiray waan yaraan jiray oo iskuul yar lay qorayta waa lay qorayta dadna aan yar lay baraytay waa lay baraytay oo waraaqa soo qorayta waan qorayta oo boos soo qorayta waan qorayta oo jawaar xalada waan halayta shoo jacayl bay kala duwan qorayta marka inta shaqo yar deedeed waan deedeed dadna oo yar soo waday oo wadaad yar roo waxay waan waxayte yartii mahri la waxayte waa lagu xilayte kufar la waxayte waa la waxayte toob la waxayte waa la waxayte kaga lan chaatay waan shareeyte marka waxa asal markay soo dhamaadaan ila way yar yaraayeen oo iska ruwaadinayay ilmaha dhashay ilmaha dhalanaya qasab bay ku noqotay intii hooyo noqoto inaan ka caanaysi dadaalkiisi mee dharkiisi mee muxuu ahaa anagu loo iska ciyaaraya dee kalarkii ugu dhegtay nacasiyoho ciyaal baa tahay naaheed awl muu iska ciyaarayna waan yararayna maxaa mas-uul baan noqday ma aabaa noqday ogi baana marka waxaan ka hadlayay adigu ma ku jiro dee dhalinyarada yarar iska gurgursanaysay haddana isqabqabaysay haddana isfurfuraysay haddana ayaan leeyahay war waxba dhacaye istajiyo saa u yaryartihiin mas-uuliyadda u qaata taasay dee ahay marka taasa ka jawaabay marka waana taas dad badan baa faarax uu reefis u gurtay oo markii wiil yar lee dhalasha xanaaq yar baa dhacay wiil ba marka dheed uu xanaaq dhacay baa dhihi dad badan baa dib u baxo guurkii ka wada noqday taa maxaad leedahay marka temaye guurku muu weyneyn xanaaq muu weyneyn guur yar buu ahaa xanaaq wuu yaraaday waliba waxa muxuu ahaa beyska labaadna waxa ku jiray muxuu ahaa mar kaloon yaraan jiray waxa lee adigu malaba kahorba dhalatay waxa le mar kaloo demaye mar shan jir baad ahayd mar hasal jir baad ahayd markaan waad yaray markaana soo ma yirin mar kaloon yaraan jiray oo dagaal yaroo dhacay dagu dhacayde oo tarriibin aan garay diwaan galayde oo doon yar soo koray diwaan soo korayde oo carabiga aan tagay diwaan tagayde sudan tagay yala wala diirin wala soo misaafriyde oo yurub si kacay diwaan si kacayde oo kaam yaraan galay diwaan galayde oo foom yaraan galay diwaan galayde bilfirna igu daayde igu daayde yuu shidaa barnay wala igu yidhite cayda raddi walaysi wasalaamu calaykum dadkii way qosleen iminka hees bay u baahan yihiin aan u yeedho raxma rasmi raxma hadimadu ma guur baa hantaaqadu ma guul baa hablaha gayaanka iyo gabdhahaan u digayaa talucaa maxaad ugu digaysaa raxmaay horta heesta waxa la yidhahdaa gardaro dadka waa laga wada gardaran yahay mid jacaylkii baa ka gardaran mid asxaabti baa ka gardaran qof waa laga gardaran yahay heesta ereyadeeda waxa sameeyey abwaan aad iyo aad iigu qaaliya abwaan maxamed shafeec oon layahay ciid waarig laxanka waxa saaray sacad muusiga waxaa sumeeya abahay yuusuf sheekh muhamed subxaayo oon leeyahay ciid wanaagsan marka iminka raxmi waxay leedahay hablaha gayaanka iyo gabdhahaan u digaya balwaanada iyo digista raxmi aydin digaysa si fiican u dhagaysta hayehe raxma
وات هاي رونتو قابس نقطة يا قردر ما هذا شاه